annagu ka dumar ka laf dhabar bay noo tahay iyo dhalinyaradaba waxaan u siinaynaa priority number 1 in haddu wuxuu waa siyaasad oo siyaasadu mar walba meel xisbiga awood u leh inuu dhiso meelana waa la leeyahay oo go'aanka kaliigood ma leh degmooyinka aan awood u lahayn waxa hadda la dhisay degmada baran waxaan siinay gudoomiyaha xigeenkii qof dumar ah dumarka ururka ka ah waxay u yihiin number 1 priority dhalinyarada iyo dumarka waxay noo yihiin kaalinta koowaad ee xisbiga ay ku jiraan baalasha aan ku duuleenana iyaga weeye haddii ilaahay idmana waa ku dagaa ku dadaaleynaa xisbiga ka in aan dumarka kaalmihiisa muhiimka wax ka siino shaqada qaybtada ay inta ay hayaan aan si laba jibaarno haddii ilaahay gobol walba iyo degmo walba xisbiga dadka ku qoran dumarka qaybtoodi waa siinay garabyadoodi waa siinay xafiisadoodi shaqada gaarka u ah arrimaha dumarka ka shaqeeya awl urur baanu ahayn hadda xisbi baan noqonay waxaana ka shaqeyn doonaa ilaa iyo dibad iyo gudo dumarka ka ah inaan isku xirno oo ay u shaqeeyaan sidii ul iyo diirkeed siyaasadda xisbigan oga shaqeeyaan hadduu ilaah idmo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.